fanka waxaa igu dhaliyay ardayad markaan aan iskuulka dhiganayay ayaa waxaa dhacday in iskuulaadka heese laga qaado. Heesaha iskuulaadka laga qaado marka wax badan ay macalimiinta dhihi jireen waa cod fiican tahay ayaa waxaa dhacday markii la keenay heesaha hirgalay, barnaamijkii heesaha hirgalay aan ka qayb galay. Marka kabanka ayaa tuntaa, ma inta aadan ku soo biirin fanka ayaad bilowday, mise fanka markaad ku soo biirtay ayaad baratay sida loo tumo? Kabanka markaan fanka ku soo biiraan bartay. Soomaalida badanaa ma jecla in gabdhaha fanka ay ku biiraan, bal waxaad iga warantaa caqabadaha aad la kulantay? Waxaa ka mid ah caqabadaha aan kala kulmay, waalidkay iima ogoleen fanka, weliba khaasatan aabahay. Iskuulkii wixii oo dhan markaan iska dhaafay qasabay ku noqotay aabe marka inaan fankii galo, laakiin ma ogoleen aabahay fanka. Bal waxaad ii sheegtaa heestii kuugu horreysay marka aad ku soo biiraysay fanka ee aad qaaday? Markii aan fanka bilaabay, heestii aan qaaday waxa waaye haba baran lahayd. Haddii aad noogu luuqayn karto wax yar. Jabal, waxaad ii sheegtaa fanka berisamaadkii sida uu ahaa iyo haatan sida uu yahay. Waxa u dhahay annaga codka imtixaanan ku soo galnay maahayna, intaa organ iska ag tagnay hees iitun ma jirto. Qof walba waa la soo tijaabiyey fanaaniintii hore, codkooda inay heesi karaan in kale kulli waa la soo tijaabiyey. Qof aan la tijaabin fan ma noqon. Marka haatan xaalka sida uu ma jirto wax la kontaroolaya iyo wax maxay ahaatay. Anaga heesaha hirgalaan, aniga xataa anaa kamid ah, Xasan Aadanaa kamid ah fanaaniinta badi waxay ku soo galeen heesaha hirgala. Maxaad qabataa maama Khadiija haatan? Aniga hadda waxba ma qabto, waa fankaygaas marmar adiga barnaamijha aan iska dhigdhiga waa jirtaa, laakiin inta badan fanka sidii aan ku ahayn markii hore kuma nihin hadda. Maama Khadiija, bal waxaad inoogu gabagabaysaa heesta hadda aad sheegaysay aad isla qaadeen adiga.